todobaadka soo socda waxaa xilka madaxweynaha dalka ay ku door loo dhaarin doona Lerin Minrona oo ah nin naafo ka aqaar ka dambe kuna socda gaadhi curyaan. Arrintani oo rajo badan gelisay dadka u dooda xaquuqda dadka naafada ah oo sheegay inay dhiirigelin fiican u noqon doonto naafada dunida. Lerin oo da'diisu tahay 64 sano jir ayaa 20 sano ka hor qaar ka dambe ka baqtiyay kadib markii ay xabadi kaga dhacday labada lugood oo neerfayaasha dhaawacday ayna naafo u horseeday xilli koox burcad isku dayayeen inay booban dukaan ay isaga iyo xaaskiisu wax ka iibsanayeen. Inkastoo uu soo maray xaalad adag oo caafimaad, aakhirkiina uu ka bogsaday waxa uuna go'aansaday inaanu naafonimada u noqonin dhammaadka nolosha, isagoo qoray qiyaastii 10 buug oo dhammaantood uu siyaabo kala duwan uga hadlayo dhiirigelinta dadka iyo in niyad wanaaga aan laga tegi. Lenin waxa uu horay u ahaan jiray ergiga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha naafada ka hor intii aanu u goyn dhinaca siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, Lenin ma noqonayo hogaamiyihii ugu horreeyey ee isagu naafo ah qabta xilka madaxtinimo ee dalkiisa. Madaxweynihii 20-sanaad ee dalka Mareykanka Franklin ayaa isaguna sidan oo kale ahaa naafo ku dhaqaaqa gaadhi curyaan kadib markii isagoo caruur ah uu ku naafoobay cudurka dabaysha. Waxa uuna ka mid yahay madaxweynayaasha taariikhda fiican ku leh dalkaasi oo lagu bogaadiyay sidii uu dalkaasi ugala dabaashay naqaale xumo badan oo ka jirtay iyo dhibaatadii dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha loo doortay Ecuador ayaa isla markii xilka loo doortay axadii toddobaadkii waxa uu dhambaalo hambalyaa oo tiro badan u soo diray hay'adaha arrimaha naafada ka shaqeeya ee daafaha dunida. Si kastaba ha ahaatee, Lenin kuma cusbo mansabka siyaasadeed ee dalkaas. Muddadii u dhaxaysay 2007 ilaa 2013 waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Ecuador, waxaana lagu xasuustaa sidii muddadaasi uu isaga xil saaray wanaajinta nolosha dadka naafada ah ee dalkaasi. Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.